dagaal hadda wadanka ka jiro daafihiisa ee askari ku dhaawacan furunta diyaaradaha loo kireynaya yaa u kireynaya dowladda intaasoo kuna lagu soo qaadaya probability uu ku soo gaari karo inuu asoo caafimaad qabo 10 daqiiqo ugu horeysa inuu dhiigba xalaliyaada uusan soo gaarin diyaaradda inta loo diyaar garoobay inuusan soo gaarin maxaa diidan marka in loo qalabeeyo la maalgeliyo isbitaalada gobolladaas madasha magan ayaa magaalada muqdisho ku qabatay barnaamijka magan talk oo hadii jeer lagu casuumo waay ariga Soomaaliyeed ee bulshada u soo adeegay waxaana markan looga hadlay barnaamijka suuyaalka daryeelka caafimaadka dalka Soomaaliya iyadoo ay marti ku ahaayeen labada dhaqtar ee kala ah professor dr Cabdirasaaq Dalmar iyo professor dr Cismaan Duvle kuwaasi oo ka soo qayb galayaasha la wadaagay xaaladda uu soo maray caafimaadka wadanka madasha waxaa daafuray gudoomiyaha boorka magan maxamed cado iyo agaasimaha magan abubakar yasiin iyadoo soo dhaweeyay martida mas'uuliyiinta iyo aqoonyahanka ka soo qayb galay ilaah baa mahad iska leh oo maanta ama cawada nagu kulansiiyay madal kale oo idinku casuumayso idinkuna soo dhaweynayso madasha magan forum oo aad qaarkiin horey u aragteen kuwa kalena ay kala qayb galeen barnaamijyo dhowra aad baa idiin soo dhaweynayaa marka hore caawa waxaan madal u nahay oon madashan u joognaa barnaamij ku saabsan sooyaalka caafimaadka dalka Soomaaliya oo aan ognahay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray intii aan ogeyna ay caawa ogaan doonto magan forum waa madal oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ujeedada loo aasaasana ay tahay in la xuso ama la weyneeyo dadkii waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed xilliyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray ay ka mid yihiin ganacsato ay ka mid yihiin dhaqaatiir oo ay ka mid yihiin qof kasta oo bulshada contribution ku lahaa xilliyadii adkaa ee wadanka la soo maray ee dad yar oo farakutiris ah ee wadanka joogeen waxna ka qabteen soona gaarsiiyay in nidaamka dowladnimada markuu dib u bilaawday ku soo simay in meeshaas la iskala jaanqaado bulshada ka soo qayb gashay madashan ayaa su'aalo waxa ay weydiinayeen dhaqaatiirta iyadoo su'aalahooda ay ka jawaabayeen labada dhaqtar ee muddada dheer dadka dalka Soomaaliyeed u soo adeegayay ee kala ah dr Cabdirasaaq Dalmar iyo dr Cismaan Duvle ilaa laga gaarayo viisii shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin Kenya passport Soomaaliya viisa ma siyaa ilaa qofku $200 $300 duurkiibi viisa ma siyaa viisii $400 arintaa wasaaradda iyo dhaqaatiirta iskaashana mudane sanad kale hadaan ku daba taagantahay dowladda warka keen salaam calaykum dhaqaatiirteen ani waxaan u lahay qalbi ku foorarana inta badan saaku shaqala ilaa magrib waxa way waxa mar daawo qoray in loo interview la yeelnayo qofka saasi marka miskaxa oo business ugu fikiro mana wax uga xisaab la dhaafisa xuquuqdii qabow yar loo haystaa barnaamijkaas marka seerka soo yeelay dagaal hadda wadanka ka jiro daafihiisa askari ku dhaawacan furunta diyaaradaha loo kireynaya yaa u kireynaya dowladda intaasoo kuna lagu soo qaadaya probability uu ku soo gaari karo inuu asoo caafimaad qabo 10 daqiiqo ugu horeysa inuu dhiigba xalaliyaada uusan soo gaarin diyaaradda inta loo diyaar garoobay inuusan soo gaarin maxaa diidan marka in loo qalabeeyo la maalgeliyo isbitaalada gobolladaas musuqmaasuq ani waagii hore markii gaalada dhahaan musuqmaasuq Soomaaliya number 1 ay ku jirtaa waa diidi jiray se number is shared sidee aad conclusionka ku gaartee laakiin 13 sano oo hadda dalkan aan joogo waxa ugu weyn oo na dilay waxa waaye musuqmaasuq iyo khabyaalad marka aniga aan arkay marka taas dib gulaashi aan ugu jawaabayaa insha allah waxaan rajaynaynaa in guula ka gaarno dhankan caafimaadka hal su'aal aan qabay oo aan rabay doctorka aan weydiiyo awo la mumal ka gargareeyay mental health illness dawa si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu madaxliyo magan forum iyo inta soo abaabishay yaani awa kulankan si gaar ah waxaan rabaa xariiryaha professor Baaf ugu doomiyaha ciyaada dhal reeba ee dhamaan mas'uuliyiinta caaw gab jooga iyo professoriinta iyo dhaqaatiirta ayagana waxaan rabaa inaan iraado maartu waa runtii aad yani xuduurkiina aad oo yani runtii sharaf noogu tahay Allaah idin sharaf su'aashu daa uu noqdo soo koobaya
ورنتي مركي دباتدي مصيبه اي دحداي او بربركي دحاي دغالدي ان waxaa dhacay afriira dhacay waxaa dhacay runtii dadkii jawreera ku dhacay in yaani mashriq magrib local arro waxaa dhacay infrastructure-ki muxuu ahaay tusiiladkii caafimaadka oo ayagana burbur wixii laga bilaabay qaar kood ee noqdeen ba sidii isbitaaladii oo la bilqaysto loo haystaba yaani regime-ka inuu iska leeyahay ayaa waxaa laga bilaabay in la bilqaysto marka waxyaabo badan oo dhibkaas ah dhacay oo burburkaas ah dhacay iyo collapse-kaas taasna runtii ayadana waxay keentay oo garan kartaa dhinaca kale marka yaani problemooyinkii caafimaadka ahaa oo sida cudurradii faafa oo dhan iyo wixii oo dhan iyagana waa cirkaasi ku dhaceen dhaawiciina waa kuu meeshiisii marka dhibaatooyinkaasa meeshii ka dilaa waagi hadda dowladda inay burburaysay degmo walba oo soomaaliya sideedkiina sida degmaa jirtay waxaa joogay laba dhakhtar dhakhtarka degmada iyo dhakhtarka xisaabsan primary health care waxa la yidhahda gobolka marka la yimaadana waxaa joogi jiray regional medical officer iyo regional primary health care officer marka waa soo celin karnaa hadda inta la gaari karo waxay la tahay taas ayaa lagu hawlgelin karaa qaybteeda ugu weyn waxaa lagu hawlgelin karaa in loo abuuro shaqooyin in maarata bangiyadu ay sameeyaan tartamo oo dhakhaatiirta inta ay soo diyaariyaan barnaamijyo lagu fuliyo haddana gobollada waa wareega meelahaas ayaan kasoo sameeyaa interfeis sanadii hore markaan fili jiray hadda isbeddel weynaa ka jira sanadkan hadda waxaa kasoo shaqeeyay dhisamareed guraceed matabaad cadaadad beledweyne jawaad afgooyin kismaayo toban sano kahor markaan tago hal amloo dhatar baa ka jiray hadda dhakhaatiir badan oo dhalinyaraa oo waxaa jirta saarkusatay oo samaysay caafimaad ka shaqaysa zikriya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho